waxaan sameynaynaa asxaabey biitso iskorsaar ah. waxaan ku bilaabeynaa 2 koob oo biyo ah. oo faxisa qaado oo sonkor ah, 2 qaado oo saliid ah, xabad ukun ah iyo 4 koob oo bur ah. intaas ayaan isku rafaajinaynaa. kadibna 2 saac ayaan meel dhigaynaa. intuu burkii faxayo ayaan hilibkii dabka saaranaynaa. qaado maraq digaag ah iyo qaado xawaash guduudan ah iyo qaado xawaash cagaaran ah, tuun, qaado kale maraq xawaash guduudan ah iyo cusbo qaado foodeeda ah. intaas ayaa la isku walaaqayaa si isugu khaleysmaan. hilibka markuu isku khaleysmay waxaan ku daray 2 xabo yaanyo ah, basal barbarooni 3 nooc ah, kabsar caleen iyo basal. intaas ayaan isku walaaqayaa kadibna waa isku khaleynaynaa. 2 saac soo wareegatay burkii baa noo faxay. burka waxaan u fidinayaa sidii biitsadii oo kale. korka waxaan ka saaraynaa alaabtii aan isku soo khaleynay oo hilib shiidan ahayd iyo qudaartiisii. kadibna cheese baan kor ka saaraynaa. kadib waxaan ku daboolayaa bur kaleeto oo fidsan isagana baan isku daboolayaa. kadib geesaha ayaan ka laabayaa. kadibna ofinkaan geliyey. 35 daqiiqo kadib alaabtaas oo ku soo baxaysa. wax yar oo ukunta shaharkeeda ayaan korka ka mariyay markaan ofinka gelinayay. asxaabey daawashada ay daawateen waa ku mahadsantihiin. like iyo share iyo comment mid walbana ii saara insha allah. maca salaama.